انتهى كبعدي جامعة حاشي أبيب وجامعة منطقة نور كانوا فرنا دهفور كده يوم حيدي برجولة كده وأنا جامعة وحوليا كشغل دوتا حبك أونلاين كا إنترنت كا دكتور عبد الله حاشي أبيب وأح أساسها جامعة إذا كم عصبة قمر كم عصبة سومالي لنا كم عصبة وحترك يوك جيستي أقانت السومالي لنا وحفر بدن وذبتهن وعلى الله سبحانه ما أنتنا وحوضا نوع كله أو كم إذا وحيالي هرم حيدي وكتب الرعي جمهورية السومالي لنا قرحان قمر كأوضل صورت يوك لفتي إن عن جماعة البلاد وحوه ريسي إن عن دنيا رضا wadanka inaan siiyo fursad iyo wadankooda jooga inay ku qaataan aqoonta banaanka ugu fiican lahaayeen wadanka gudihiisa marka waxaan goosanay barnaamijyada la keeni karo wadanka oo wadanka aan fiican karo marka barnaamijka waxaan eegnay inaan u qaybino afar qaybood MBA program la qaybinayo oo qofku intuu MBA jaran qaadan lahaa qolooyinka rabo inaan baanka u shaqeeya in baanka ku takhasuso qolooyinka finance-ka qaadanaya inay ku takhasusaan finance-ka qolooyinka rabo inay beeraleydeena inay ka caawiyaan siday wax u iibin lahaayeen agrobusiness la baro qolooyinka rabo inay xagga education-ka u wacdaan inay markaa qaataan primary education, adult education, secondary education and continuing education wax waso dad inay qaadan karaan ninkii raba inuu barto public health oo loo baahan yahay wadanka inuu qaadan karayo qofkii raba sabtidan hore wadanka looga baqo criminology aan maga dhulo su'aasha meesha taalla waxa weeyaan sideen casharka ku qaadanaya waa wax dhibya casharka macalinku wuxuu ku bixinayaa isagoo toosa marka ninka jooga kaalkacayo amba kismaayo amba boorano amba barbara hal mar bay casharka la daawanaya haddaba waxay nii sheegayaa macalin kasta oo koors kasta ku dhiga ka ugu liita wuxuu haystaa PhD 15 sanana ku dhigay 15 sanana research ku sameynay waxaan ku siinayaa fursad aad buuggii subject-ka lagu qaadanay ee sanadkaa soo baxay ee ku haboona inaad بقول كنا وشيء بقول كنا وشيء أي جماعة دو كنت لقى شيء برشة دنيا بشيء هل كي شيء وحلاسين على بطور لبطور هل كي شيء ولا بطور لبنا دولار لح دولار بين غنيا هذا نتكي يبين هذا يسوق سدع سنة كبعد aruni ma hayaan soo dhaweynaya sabtan soo dhaweynayaan waxa weeye aqoon baan leh ka xashaabay buu garanayaa jaamacadaha camood iyo eelo talaabooyinkii iyo hawlaha ka qabtay baan goob joog waxa way caddahay markaa runtii inay tan dhammaad laga mura keenayo waa mid cad weeye goob joog baana jaamacadda camood baa berigii doctor cabdillaahi qaybtu ka qaatay iyo agaasimkeygii iyo dhaqaajinteediiba runtii mid waxay ahayd caceeda ka cad eelana waxaan malaynayaa dee mana camid weyn bay niga daahmaayd waad u joogteen iyada qaabkii loo dhaqaajay iyo agaasimkeyga aad iyo aad baan u garanayay doctor cabdillaahi runtii aad baan idiin soo dhaweynaynaa khusuus badan waan haynaa waa inay ii caddahay saan u hubo tegeen oo hubaan u hubaa inay tanna haddii la idhaahdo ay sideeda u dhaqaaqi doonto ayaan aad u hubaa waxa kaloo runtii aad halka salaam uga diraya xaashaabayba ad arkay ayaan aad iyo aad iyo aad runtii salaam uga dirayaa waxaan ku haynay markii ugu dambeysay bishii imka dhaaftay covid tobnaad in la koobaad halkii uu xaashaabay ku dhashay eeriyadeediibaan shir ku hayay meesha magacayga gabgob baalaya shir goobeedna waxa gabgobina way tigay xaashaabay wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee shirka isaga ka soo hadlay soo hambaliyey buu ahaa maalintii runtii waa yar mashquulnay aad iyo aad iyo aad baan halkan maanta waxaan uga dirayaa
هنشاعر صلاتي شباب علتي دي وحلنا هذا حاشي وان هلاي أدي أنه تواضع معصته هدي أبو صل الله عليه تري هذا وحوي حتى لو كان بقول دولار ستة وبقول كذا دولار عندوني وحكو يفسدوا هو يسرف بوايا ملا كسرفنا وايو هم تصدع عنا سيرة عن إسلام سدني عبد دوني إسلام تصدع سيرة إلى يسوي دوني صح وحن ستوا بقول وا بقول شنو وا وا ترك وانوي حدي سرف لوايو أنا هم كل عبنا وإلا وين سيرة العقل وايد أنا وين العقل يدي شيء فسد علمي جمال هي لا سرفوا بهي إلا سرفوا بهي إلا قطاعي على قد جو بهي قبل كيشين هذا يصدوا حلاب وريها ولها أمور تدوى مصدوقنا نين شاف على هني تبدو كده كرامة نين دعي دعي ليش كل شغل دل يرد وحقه قوية قوية هن كان الله صاحبه أما إن بدو صدق جوجنا وحد ما أنت صرف كي قطاعي على ما أنت يتميت أدو حكوا قريسي أما واحد كوه ليسي أما واحد كسرف ليسي ما أنت ضايع يا أيام تقرا هذا أما تقرا أما تبارا أما تبارا دعيت كيف هذا يسوي العتاة سبيك كروية أيام تقرا وحنا دي أبنتي أنا قبورين يا أنا قصور دوين يا شيء يقول كويما هذا كيف هذا يسوي دين ودمجلس هذا تبدأ فردي وارنت الحمد لله دل يرضي تبدأ مقايشة وبارك وكورك تا بارك سوا حبارون ما دو حبار وين بارك سوا حبار وين حبار كوتور ونكتر ده قبرنا شغالة كمان وحوي لكن أنت بيرد الله قالي فيسبوك أمورك يا الله كله يحضر أمورك لا تبدي وحوي مرة كده يجي كم دو بنا يجي إلى فيسبوك يكيرو تهريب يتصيرو تهريب تيجي وحن دامي لقوا ورا يا رب ما تو حتبدي وكيف هيدس وحن رجعين هنا دي على دوكيف هيدس وحن رجعين مثل الله بعثي نور كاك الله بعثي ندك هيري إلى تبادل أنا بقى مكرس لكن حصلت شهر الله فرعي ميا بقى حط شهر الله فرعي شهر كنا وبوشير هذا ما تي حن كانوا كم غليسي إنتي أنت هو كم غليسي إنتي روالو كنت وحن رجعين نور هذا كيف هيدس ما تو واسدان وحنا رجعين يا إنسى اللغة فايزتو كوا كفايزتنا الله إنك عندك دكتور عبد الله جد بقصر بحوي آدي أكبر هو تيجي مبارك يا شام عدد أصوات كنتي ومد آدي آدي فايدة لي وايو كلي دارنا شام عدد اللي كنا كلي محمد وحبيب كفين وانكرنا آدي آدي فايدة لي وحنا رجعين دايرفا وذكر كفايدة إستا وآدي آدي رسول دويننا وأيو وعلمي أنت ما تود دورنا إني الله يدك هذا كلية هرجع في تي في جاي في اسمي واحد كاتكو مشغول لي العلم هو مشغول أوليو وأيو وروح آدي آدي فايدة بدل كلية كلية ما لنا هو نحكي يعني هرجع مريكة وقعد نوفي لما ديون وقعد نوفي لما أستراليا تيجي لهي تكسل لهي كلية فورت على هو اللي بقى يباركين على موجود رأيو الحمد لله رب العالمين هو يمشي الخير وعلينا كيف هيدي استهلا ما ذكروا أنا يا ولد أخو بيري شو بس ده مالك بس ده مالك ها وين أخو بيرا ها ده من قرر أروح أجيب تبرا عمود كاي شاب هذا عمود ما أخو بيري كل يوم يقولي كي يقولي أنا ما أخبري أنا ما أخبري واحد لحدي بير عمود ما أخو بيري مگر عموسو بیرج بی ادوالی بگل ایستو سلاحکار کالو سیدا عبد الرحمن جامع دوبل شهری لیوالی بکالی تو کل آن میشه کوچی تایو وعلى شهری یا شهر ادو استیار وعلى شهری یا ارتا کل ایتامی نمودی دل و خودار شهر خر و خخ خیبگل یا وحجبان بار شهر خر و شهری یا والله أقول لا تمشي يا بابا بحياة. لا على وين؟ وردوا على عاش عبد الله عاش ربي خير الله يسليه. صور دوا هلا من دوا كعب ما يات كصور دكتور بحول ما. وذاك نية اليوم نوح برا نستني وحي على استوى وقت عبد كرم. وحنا ساعة كل شيء عن طاي. سيدات الكتاب
kun goor baan ku soo dhaweynaynaa adeer aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa xaashim abiibna aad iyo aad ayaad magacaa maxaa ku yidhi meesha loogu deeqay ayuu u baahnaa jaamacad xaashim abiib ku saabsan waa loo baahnaa waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa waan wax la dhigan maayo nabad haddayna jirin wax la dhigan maayo nabadgelyo haddayna jirin nabadgelyada waa in la ilaashado waa in lagu adkaado waa in gelinka dabaynaba qalinkeenu rasaabta ahaa waxaan maqlaynaa wax kale in la sheegi jiray waa dhaweyd dhega dameeraadku maqalay wixii way dhammaataana la leeyahay waxaa la odhan jiray waxaanan jirin dhega dameeraadku maqalay baa la odhan jiray ilaahu waxaati gobolkeenna una soo gelin baan leenahay qalinkeenni aan ku gacanta igu soo dhow aad iyo aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aqoontu waxay u badnayd ama u baahnayd qofka wax kuu dhigaya inuu ku hor joogo oo waxaa lohan jiray face to face aan macalinka ku hor joogo laakiin intuu soo baxay tiknolojiyada internetku adduunka ku faafay waxaad moodaa macalinkii inuu ku hor joogo in laga soo baarmayo oo meelo badanna baahidaas ay ka yaraata taana maxaa fududeeyey waa hal shay waa internetka inagana haddaad eegto tobankii sane u dambeeyey weliba labadii sane u dambeeyey internetku waxaad moodaa xoog inuu usoo kordhayo helidiisa iyo isticmaalkiisa waxaana taa markhaati ka in fiber optigii xaligii lasoo geliyey shirkada softerna ay bilowday 4G-gii marka waxaan aaminsanahay marka la eego labada fursado iyo fursada jaacaddan ay bixinayso ah in qofku isagoo gurigiisa iska jooga wax baranayo inay ku jirto fursad qofkii caqli fahmi karo qofka labaad haddaad eegtaan dhammaan caalamku xag uu socdaa waa e ama waxaa tidhahdaa adigu lacag marka dirano seer baan isticmaalaa soo ma waa tirooyin adduunka iminka meelaha qaar waxaa lagu maamulaa qof uma tago xafiiskiisa gurigiisu ka shaqeeya waxaa ii ka faranis waa maamulkii qofku meeshuu joogo ka shaqeynayo marka waa meesha loo socda adduunku waxa weeye dadka in la isarkaabo inay macno beesho oo danahan kala lahayn kala dhamaysan karno inagoon isarag taas markaa waxay waajib ka dhigaysaa dadku inay dhinaca u dhaqaaqaan marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa maadaama fursada ay arkeen aanay isku dayin inay buuxiyaan baahida noocaasa qodobka intaay dheer haddaad jaamacadaha adduunka heegtaan waxaan oran jiray waa hoogii aqoonta imkada ma dhaweyn oo baxay ugu yaraan shanay toddobaatan arday oo iyagu la qalinjabiyey ayaan soo xidhiyeen xafladoodii waxaan ku lahaa imika waxaan ka yimid daan ku leeyahay meel jaamacad lagu daa furay idinkuna 9 bilood baad ka hadlaysaan anoo aqoontiida markaan dib ugu noqdo markaan 17 sannadood aan buug iyo qalin usoo hayay ayaa waqti 48-kii halkan awdal cali nidaam ku wegaan oo dhakhtar markaa sheeganaya jeel waa waqtigii caruurtu halkaa diyaardu ay kuli jirtay runta ay ahayd anigoo cusub aan aqoon badan u lahayn wax baractikada wax ka qabasho gacameed aanan aqoon lahayn baan gooramay midaan ku leeyahay dhakhtarkii joogana jabuurti ugu baxay dalal wax isloga dhintay maanta anaa markaa ka isguduwa ka dhakhtar ah wax walbaanaa markaa ka noqonaya runtii anna 19 ayaaba thiyorigii buu gaba aan ka joogaaba dabadeedna waxaa la kulanto caloo halkaa tala madax halka iyaloo strang dheecanu dhaqaaqan kara waaat waa maalintii igu raxdi badnayd wax aqoontaadii ah oo anad baractikalkaygaan rogo aqoonay ayaa dhiigba intaan arkibada igu yareedaan idhaahday ayaa runtii mucjise weyn igu beertamay waqtigaas haddee aqoontan maanta aynu mobaylkeena yar ka akhriyayna haddii hortaalo maa dhinac ugu bigi jirmaami habar odhan kara runtii internetyadan iyo waxaan la helay dhinaca caafimaadka aad bay runtii wax badan ay noogu sahlay haddaad garanaysa technologiga caafimaadka oo xanuunaad ka shakido shan calaamadoodaad gelisa dee inuu ugu yaraan laba xanuun kuusoo tuuraa laga yaaba labadii xanuunoodu aad u tuuriya abad kala saaratidba iyo habkii lagu kala saari lahaba inuu kuu soo dhigo waa isla tiin runtii ayaan u arkayaa runtiiba aad baan ugu rajo weynahay in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan
oo maasaro badan oo halkan isdaba taxamal arkayo anigu kaleeyin baa ka sii doortay master of politics dawo bikri markaan ka baxnay ayna jirin meel aanu u dhaafno inkastoo jaamacadda Camud ina furtay maanta aan isleeyahay chaalis haaga haweenka marka la eego fursad bay noqotay in gurigi dhexdiisi aan ka baranayna masterti runa haanti waxa weeye maalinta ka baxnay secondaryga 2006-07 de waxaan ku fikirayna dhammaan taariga ka yara tahriibayay waxaan nagu dhaqay ka furmay Faransiiska oo la baxay Jabuutiyo Jabuuti baan tagnay waan ka habsanay jaamacaddi waxaan gaalnay caamad amu eel oo markii la furay waxaan ina ardayda lagu furay eelo waxaan qaatay course ka leeyahay engineering engineering kii waxa igu xigay day hooyo kale waqti baa ku socday baa leeyahay hablaha markaan hooyo noqday maxay suurtay weeyday inaan sii wato engineering course ka tiino wada xisaab uu aragay la iskuma wada karo labada hawlood ee aynaan maama noqotay inaad xisaab dhigato waa joojiyay waxaan galay waxaan nagu fakartay cusub oo waxa laga furay jaamacadda Camud habeenkii oo part time oo ka faa'iideysan kartiin oo project management la yiraahdo kii baan galnay diplomacy alxamdulillah markaan saddex caruur dhalay diploma qaatay maalintan qan jibilay tawan afka subaxay maana ka fikiray raakiin shan maana aniga markaan musharax u ahaa golaha deegaanka oo ahay inaan waxaan ku raadaa tusno inay haweenku ay yihiin dumarku ee ka adkaysi badan yihiin ragga oo karti maanta hadda isku dayda haweenka dhexda xidhato yaa ay wax ka qaban karayaan oo iyadoo hooyo ah ay wax baran karto ay masuul qaran noqon karto aan sanahay coach ugu noqdo halayd ku dayda role model u noqdo gabadha haweenka ku degan ee lagu jabsanayo hooyo taa bariba weel baad meedhi doontaa ee distibas maxsiye ka fadhiiso dadka taahan jabineynay hadalkii ka ahaa si aan u soo afjarno ayaan tusnayna inta bal isku wada qaban karayo dumarku ay qaban karaan maanta na faa'iidada uu noo soo kordhiyay professorkeenu Cabdiraxmaan Haashi waxa weeyaan inuu dumarkii iyagoo gurigi joogo ubadkii haysta ay computerkii guriga dhexdiisa inta wararka website uma galnay Facebook oo mararka qaar ka dheer markay ugu badan tahay ma jiraa dad luqadahi iyo waxa barad sidoo meelo kale galba waxa weeyaan inay chance ka naga siiyeen oo ah inay hooyada iyo aqalkeedii nafrahaantii waa wax lagu farxo waa sugeynay kulahaan inagu aqoonteena ma aragtay gobolkeena waa gobol horumarka xagga aqoonta la inoogu xalto ee maasha Allah calayk tana waa tu aan filanaynay inay guriga noogu timaado ee alxamdulillaah inta sahar way gada yar tahay anigu imka ayeeyahay carurteed carur bay dhaleen ee allahumma salli ala muhammad shaacada imkan ka qoris halayay Camud baan dhigtaa waxaan dhigtaa fakultiga ee project management ama jaamacada waxa ka shaqeyn jiray NGO-yo intii hormay Camud mar hore aan ku biiray sirka way arkeen macallimiinta maamulayaashu aninkayga Allahumma xusto waxaan u sabay fursadaas aan xogay dayaqi geliso khibrad dhar baan gelinayay adana uu dhintay aqoon baa igu xigtay after that aan u tiiban koriyay jaamacadii baan ka saaray imkaan saleeyay okay soo miyey markaa shaqeyn mekaan go ayay ah ayaan rabaa inaan jaamacadda dhigto labada sano diploma aan ku guuray haddana ka tigimay hadda ma la waxaan baan dhigaa sababta waxa ka hadlay marka wax barashadu wax la yareysan kara maaha intaan bartayna run ahaantii sifir war baan ugu dhaco dagaalada dhaco intii waalidkaygu soo marayna wax badan ma ku qoto carabta ku koriyay run ahaantii intii waxaan ka shaqeyn jiray ayda la shaqeyn jiray wax badan ma wax soo saar badan ma effort baan galiyay marka wax barashadu la yareysan maaha salaadiinta suudaanadi ka dhawaajiyay ee dad xogay mamala ka yarahay aan sisi weynay tu laga hala maaha aqoonta marka inaga laftiin intii dhigatay isla suudaanka hasii wado sidayda oo ma waxay ku qorto la principle ma hayo imiga waxa la fariista kuwa ku aan dalay kuwa laag leh sometimes waxay ka xishoodaan repeat in macalka ka noogu celiyaan oo macalin joog baan dadaa please stop dad waaweyn baa ku jira carruurta noogu celma carruurta runtay ka mustaqbalka waxa ay farxada inaan ka qayb galo furitaanka jaamacadda shanaad ee gobolka Awdal laga furo waa haddii gobolka Awdal waxa lagu xantaa ama lagu sheegaa ama uu leeyahay inuu yahay hoyga waxbarashada marka sidaa loo sheego xaashaabi waxay yihiin hormoodada la inagu sheego inaa waxbarashada leeyahay horeba uga soo qaybgalay jaamacadda Camud jaamacadda Eero maanta waxay noo wadaan waxbarashadii oo aqalkeena u keenay marka waxaan leeyahay waxa ka faa'iideysan weydo maanta waa doqon weyn waayo gurigaagi
iyo waxbarashadii kugu timiday waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto waxbarashada guriga inoogu timid ta kale waxaan leeyahay iyo dhalinyartii hore iyo dhalinyartan maanta way kala jaanis fiican yihiin waxa weeyaan markaan tusaale soo qaadano markaad iskuulka isaga dari baa waqooyiga oo dhan lagaga bixi jiray kadib waxaa loo horeeri jiray muqdisho maantana waxaan sheegaynaa inay booraba ka furan yihiin shan jaamacadood inantii 1990kii dhalatay waxay ka baxday isagan darigii boorame kaga baxday dugsigii hoose boorame kaga baxday jaamacaddiina boorame kaga baxday waa jaanis ay dhaartahay dadka arrintaasoo dhan maxaa keenaya nabadgelyada keenaysa waxaan leeyahay kaga faa'iidaysanayaa fursadda gobolka awdal waxaa loogu soo hayaabaa oo loo yimaadaa waa nabadgelyada waxaan maraynaa guriga boorama ku yaalla waxaa lagu karaystaa $50 baa lagu karaystaa baryaha maqsinkiisa baryaha horena waad ogeydeen wixii lagu farisan jira waxaa bijaad ka shaqaysa ee maanta aan magaalo kale lahayn waad ogtiin waxaasoo dhan waxaa keenay xukun wanaag iyo nabadgelyo haddaynu doonayno inaynu fiicnaano oo horumar gaarno way sideennii hore ahaano wey way la ilaaliyo nabadgelyada haddaynan nabadgelyo jirin salaadda ilaahay lama tukanayo walamni waliimaan baa lay amnigu ilaahay wuxuu siiyey waxaan ku dardaarayaa dadweynaha inay ilaashadaan nabadgelyada inaynu sideennii hore kusoo noqono wixii aan ka doonayna dowladdana in qalin iyo af lagu doono maadaama aan nahay dadkii mutacalimiinta hor socday dadka soomaalila yaala waa inoo xidhan tahay xafladdu